rasuul kasta iyo nebi walba la soo diro xil waxaa saaran ummadii loo soo diray diinta inuu u qeexo oo u cadeeyo oo ilaahay caabuda yiraahdo oo shariicada u sheego xilkaasaa saaran walaqad bacathnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llah laakiin yaa in quxan qofka lagu duwo oo qalbigiisa la geliyo hanuunka ilaahay baa iskale imise qof baa arkaya wixii khayrka ahaa oo haddana aan ku toosayn imise aad aragtay aan salaad tukanayn aan soomayn oo aan maxaan ku raaysa asturayn oo waxun ka shaqaynaya haddana muslim sheeganaya marka waxaa kala jira wixii qofku inuu garto iyo inuu wixii ku dhaqma dee ilaahay baa duwidda qofkan in lagu duwo waxa kan oo lagu hanuuniyo ilaahay baa iskale sidaa ogeeda markuu nebigu adeerkii dul fadhiistay adeer laa ilaaha ila allaahu dheh uu yidhi oo uu jeclaa rasuulku inuu adeerkii ashahaato ilaahay muxuu ku yidhi innaka laa tahdii man axbabta adigu qofka aad jeceshay muxamedow ma hanuunin karaysid hanuunka ilaahay wuxuu u jeedaa waxuma sheegi karaysid oo waxuma caddayn karaysid maaha ee kuma duwi karaysid weeye oo qalbiga uma gelin kartid hanuunka ma hagaajin karaysid adigu yaa qalbiga qofka u geliya khayrka allah subxaanahu wa tacaala walaakina allaha yahdi man yashaau laakiin ilaahay baa hadeeya oo hanuuniya cidda uu doono nabiyullaahi saalix qoomkiisii markii loo soo diray fawama thamuudu fahadaynaahum fastaxabu lcama cala lhuda reer thamuud waa hanuuninay oo waddadii baan u cadayno dee nebigii baa dul taagan oo la hadlaya haddana waa diideen xaqi bay dhala'aan ka doorteen baa ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala fastaxabu lcama cala lhuda sidaa awgeed 17 goor ayay habeenkiiyo maalintii ilaahay hanuun weydiisanaa ihdina siraata almustaqiim wafaatixada ilaa 5 salaadood marka kow loo tiriyo waa 17 rakacadood 2 subixiya 4 duhurka waa 6 4 casarka waa 10 3 maqribka 13 4 cishaha 17 rakacad walibana maxaynu akhrinaa faatixada faatixadana maxaa ku jira ihdina siraata almustaqiim maxaynu ilaahay weydiisanaynaa inuu ilaahayna hanuuniyo wadada saxa nagu toosiyo haddii marka ilaahay muslim kaa dhigay oo qof dumara aa tahay ama nin ragaba aa tahay oo islaannimo alla ku siiyo alla ku hanuuniyo oo goobihii iyo meelihii khayr ku yaalay lagugu soo duway oo aad asturan tahay oo diintii iyo khayrkii aad arkayso qur-aankii ilaahay soo dejiyey iyo xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam dantaadu waxa weeye inaad dadaashid oo hanuunkaa qaadatid waa inaad ka cabtaa halkaa naftan bani aadamku ruux iyo jidh bay ka koobantahay ruuxda waxaa daweeyo dhergiya addiin diintaa dherginaysa sidaa awgeedba waxaa la rabaa inaadan noqon qof ku dhex engegay geed biyo ku dhex engegay oo kale adigoo khayrkii dhex jooga goobtii qur-aanka iyo xadiiska iyo fiqhiga iyo cilmiga lagu baranaya dhex joogaa waa in subixii waagiisu baryaaba markaadna soo gasho goobaha khayrka ah waa in wax kuu kordhaan waa in iimaankaagu kordhaa akhlaaqdaadu kordhaa xishoodkaagu kordhaa xurmada iyo ixtiraamkaagu kordhaa dhowrsanidaadu waa inay kordhaa hadalkaagu waa inuu xisaabnaadaa diintu waa inay kaa muuqataa ilaa aad noqoto diintiiyo soconaysa markaasa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam addoomaha ilaahay kuwa khayrka badan waxaa ka mid a kuwa marka la arko diinta la xusuusto se diinta loo xusuusanaya sida qofkani diinta ugu dhaqmayey ayaa wuxuu noqday muuqaalkiisiiba diin buu noqday hadduu hadlayo wax waxaanin ku hadli maayo socodkiisa hadalkiisa akhlaaqdiisa qosolkiisa macaamilkiisa kulli shay shareecadu ku salaysan yahay oo qofka akhlaaqdii diinta leh aan laba quuri karaynin maanta waqtiga la joogaana way ka sii xag jirtaa xaaladda adag